hal abuurka iyo sameynta wax cusub si loo helo macaamiil hor leh waa mid shirkaduhu ay ku kala xariifsan yihiin. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kugu soo booqdo meeshaada weliba adoo adeegsanaysid. Waa howlwadeenna ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Somtel oo adeega ay hayaan kula fiisanaya bulshada caasimadda. Waxaa jira adeeg kaloo lasoo kordhiyo lila muraadso $5 ku shubanaya bishii dhan waa ku daldalmaysaa. Adeeg waxaa jira iidahabka laba adeeg baa lasoo kordhiyay oo kale ah kaabe iyo kaydso. Kaabe wuxuu kuu suurtagelinayaa shirkadda kuu suurtagelisay inaad ka qaadatid amaah ama deyn. Sidoo kale adeega kaydso wuxuu kuu suurtagelinayaa ayuu tama gashido ha ayuu ta maadaama gashid waxaa kuu soo kordhin adeeg lidhaa kaydso waa $3 waa $6 waa $1 lacagtaadaa ku kaydsane iyo dahabkaaga ku kaydsane lacagaa lacagtaa rabtidaa ku shubane maalintaa u baahatid aala baxaysaa simkaarka waa kuu sameynayaa nambarkaaga. Haddii shalay shirkadaha adeegooda loo doonin jiray keliya xafiisyada Somtel oo hoos tagta Dahabshiil Group waxa ayna baraysaa hab cusub oo suuqgeyn ah oo macaamiisha loogu tagayo meel walba oo ay joogaan. Hadda ma joogno mid ka mid ah xafiisyada shirkadda isgaarsiinta Somtel, laakiin waxaan ku suganahay isgooyska Soobe, gaar ahaan kasoo horjeedka maqaayadda Arlada oo lagu shaaxiinayo. Waxaa ila fadhiya qaar ka mid dadkii halkan ku helay adeega shirkadda isgaarsiinta Somtel. Haddii shalay loo tegi jiray xafiisyada shirkadda, maanta shirkaddu iyada ayaa u samaysay adeegayaal meelaha dadka ay joogaan, goobaha ay isugu yimaadaan, ugu geysa adeegan. Walaal magacayga ugu bilow, qaar ka mid ah adeega Somtel ee bixisa gacanta ku haysa, bal maxaa lagu keenay? Magacaygu gooreen waa Cabdirasaaq Xasan Cusmaan Xaaji Faqi. Waa sax, meeshaan anigu ku shaahiyna waxaa lagu keenay Somtel simkaarkeeda. Way adag tahay in shirkadda ay soo baxdo ay dadka bulshada ugu timaado meel noocan oo kale ah, balse shirkadda Somtel ayaa iska xilqaantay oo u sameysa adeegayaal u adeega shacabka, taasina waa guul ay gaareen. Waxaa leeyahay hor u soo insha Allah. Ay hadda maxaa adigu laga iibiyo kale? Wallaahi waxaa lay keenay simkaar oo laba maalin free ah, waa wax aan in badan la heli karin. Haddana isla hadda waa isticmaalayaa, xawaarihiisa aad u sareeyaa, waxaan rabaa ka fiirsanayaa. Marka waxaa leeyahay shirkadda Somtel horumar wacan insha Allah. Adeega Somtel isgoyska Soobe meesha lagu shaaheeyaanoo fadhiyo baa adeega Somtel igu yimid oo socdo. Simkaar adeega Somtel oo internet bangi adduun wax walba. Magacaygu Yaxya Cabdi Cusmaan waaye. Adeegan anigoo inta maray aan ka helay, muhiimadda adeegan uu leeyahayna waxaa waaye shirkadda meeshaan u aadi lahayn waxaan ka helnay aniga noo fududeysa shirkadda inaan anigoo wadada madeen inaan macnaha aan helno nolo adeego. Adeega macnaha bajaajka meel ma dhigan karno, manu aadi karno inaan shirkadda aadno. Waxay noo fududeysay shirkadda wadada dhexdeeda inaan macnaha adeegeen noo fududeyso. Maantana waa ku faa'iideysanay qof walbana waxaan dhihi lahaa macnaha sidaa inuu ugu faa'iideysto. Hambali aan leeyahay shirkadda. Somtel, shaqaale, gaadiid iyo adeega oo wada socda ayaa habeenkii si joogto ah u maraya wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si adeega shirkaddan u wada gaaro bulshada caasimadda. Macaamiisha adeega Somtel ku helay wadooyinka caasimadda ayaa ammaanay adeegan cusub oo faa'iidooyin badan xambaarsan. Shaqada suuqgeynta adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel ee habeenkii oo bilaabata maalin walba gelinka dambe ayaa waxaa shaqo abuur ka helay qaar ka mid ah dhalinta Muqdisho. Dhalintaas qaarkood ayaa fursad u helay in maalintii ay wax bartaan, habeenkiina ay shaqeeyaan. Adeegeenan ama suuqgeynta adeegyada kale shirkadda ku jirta uu ugu duwan yahay in shift night lagu soo diro shirkadda oo muddo aad dheer la shaqeynayo, iyadoo 4 galab la soo gelayo lagana baxayo ilaa 3 dhexe ama 12 habeennimo in la mid ah. Sidoo kaleeto adeegan waxa uu duwan yahay adeegyada horaan u bixi jirnay in dadka lagu booqdo macaamiisha guryahooda, hoteelada ay ku shaaheynayaan, maqaayadahooda iyo ganacsiyadooda gaarka iyo xaafadahooda xilliga ay nasanayaan. Maadaama xilliga maalintii iyo tiimo kale ay shaqeeyaan, dad badan ayaa waxaa jira maalintii waxbarashadooda iyo hawlahooda ku mashquulsan. Sidaa daraaddeed dadkaas mashquulsan ayaan guryahooda gooda ganacsi u geynaynaa dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee bixido shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Magacaygu Maxamed Baare Xuseen, ka tirsan Somtel. Waxaa u adeegnaa si gooni ah ugu adeega qofka saarnaa.
maamulka shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa qorsheynaya in adeegyada shirkadda kuwa cusub iyo kuwii horeba loo fududeeyo macaamiisha in qaab sahlan ay ku heli karaan. Xaqiiqdii waxaan ahay shirkaddii ugu horreysay ee bilowday habkan cusub oo digital marketingka, iyadoo aan adeegsanayno agabkii ugu dambeeyay ee dunida laga adeegsado tiknoolajiyada casriga ah. Waad aragtaan shaashadaha kala gedisan ee Samsungka, kuwa personalka ee shaqsiga qofka uu adeegsanayo, kuwa markaa muuqaal aan ka shidayno adeega xayeysiinta lagu xayeysiinayo, kuwa cod bixinaya, kuwa sawir bixinaya, kuwa SMS farin qoraal aan ku xayeysiinayno. Intaba waad aragtaan gaadiidka kala gedisan, nohooyinka adeegsanayno brand gareysan buufsan, sidoo kale tiimka howlwadeenada shaqada wada, oo aad aragtaan fanaanadaha, koofiyadaha, asaantii shirkadda ay si gaar ah uga muuqato. Marka xaqiiqdii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay howshan aan wadno. Ololahan kuma koobna yacni maaragtay habeenkii oo aad caawana soo booqateen oo keliya, maalin walba ayaan qabannaa daily subaxii ilaa laga soo gaaro afarti galabnimo. Sidoo kale waxaa jira kambayn inoo gaara oo aan horey loogu arag magaalada Muqdisho, waa shifty night olola ah aan qabanayna habeenkii laga bilaabo afarta galabnimo ilaa maynu ka gaarno abaaro 11ka maaragtay habeenkii, iyadoo dadweyne kala gedisan ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqdii kambaynkan waxaan si gaara xoog ugu saarnaa, waxaan ka dhignay simikaarka waa free, waa lacag la'aan. Simikaarka qofka markuu soo doonto, haddii uu tago xarumaheena iyo haddii uu joogo goobaha ololaha aan ku qabanayno, si free ayuu ku qaadanayaa simikaarka. $1 oo keliya ku shubanaya. Waxaa ugu jiro maaragtay laba cisho 48 saacadood ayuu isticmaali karaa internet iyo ku hadal unlimited oo muddada 8 iyo 4 saacadood uu adeegsan karo. Sidoo kale ololaha aan wadno waxaan soo kordhinay adeegyo kala gedisan. Waxaa ugu muhiimsan adeega dhamays oo qofka maaragtay $1 laba cisho internet iyo maaragtay ku hadal uu isticmaali karaa unlimited. Sidoo kale mid bilaa $20 ku shubanaya bisho idil sidoo doono u isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa jira adeeg $17 bisho idil aad ku isticmaali karto data unlimited internet aadan marna ka daaleynin. Sidoo kale adeegyada aan soo kordhinay waxaa qayb ah adeega kaabe. Kaabe waa adeeg u saamaxaya qofka haddii aad maqaahi gasho oo markaa maqaahidii lacag aadan wadan, mobeelkaaga lacag aanay kugu jirin, lacag aadan wadan cash, Somtel ayaa kuu sahashay oo ku fududeysay. Waxaad amaahan kartaa $1 ilaa $100 muddo 7 cishana waa ku soo celinaysaa. Adeega kaaba ayaa kuu fududeeyay, xidig 900 afargees ayaa si toosa aad ugu dooranaysaa. Adeega ayaa usoo kordhinay bulshada Soomaaliyeed inagoo mar walba u taagan inaan qancino. Sidoo kale qofka raba inuu lacagtiisa keydsado uu dhigaal maaliyadeed u sameeyo, adeega keydso ayaa usoo kordhinay oo aan ka jirin waddanka. Shirkaddii ugu horreysay ee adeegas keentaanahay, lacagtiisana waxay ugu jirtaa hoyga amaanada. Simkaarka Somtel ayuu ku keysanayaa bankiga caalamiga daabshiilna maaragtay si toos ayuu ugu keysan karaa hadduu akoon ku leeyahay. Simkaarka Somtel adeega idaab ayaa si toos ugu keysanaysaa. Marka adeegyada kala gedisan ayaan soo kordhinay. Bandhigga suuqgeynta Somtel ee macaamiisha shirkadda lagu gaarayo waa hab cusub oo wax badan ka bedelan qaababkii hore ee xayeysiiska loo samayn jiray. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.